بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالميل والباد جوكتان كسو دواد ورك تلفشن كيس بي سو إذن كغا إيمانا يع حرون تي سكو واد مغالا دا بوسا سو قد بدا غمهم سن نوحا كامدا وسارد أريمها قدها الصومالية وشكتي إن شعبك قبل كبنادر وحكوية لندونان أقل كسرية برلمان كدلكا بوليس كدولة فدرال كصوماليا وقاديد عيدان كوريجيي حيادة من باريستي كول قشب بلدويني سراكيش أمان كقبل كبنادر وشيغي إني قعان تكوها يان داد لغو إيدييي إني كدن بيين هو بياشي لغو قراعي مغالدة مقدشو والدين تأردي ذا يقدق الدكسية ذا بوصاصو عبشا كموجيي خدمة ذا لغا قادو حلقة امتحان كأردي ذا الدكسية ذا حي يكوى الدكسية سري حلي بانا كترسان بارلمان كالمدوغ او غاري ديغانو مامول كو ذا هو سيما ذا او اي كالسعودان اسميال وضياش قردو يمامل كوحبر شادا يقبل ككركار وبا قدري جال يدا ديبادا إني سوعا ويان حرون تاقومها اي مغالدا سي إيو جمعية دا النهضة أو دود علميات كسابسان تكنولوجيا دا أقابة أردي وحكبرة جامعة دها بوصاصو دا ودي على انتاس وحي هايين قار كميدا قدو بدا ورك تلفشن كي اس بي سي غورد وحد دا وان دونتان ورك سو فافاسان حسي هاتي مارك لكولان توان اكسان دا ودي على هاتن نكوسو دواد قدو بدا تسو مقشان يكوكل ورعسان او كميدا ورك تلفشن كي اس بي سي saraakiisha amaanka gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay gacan ta ku hayaan dad lagu eedeenayo inay ka mid yihiin dadkii hoobiyaasha ku garaacay magaalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya warbixintani waxa magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyaha Rawda Cabdi Xasan laba hamaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay baaritaan ka sameeyay gudaha magaalada Muqdisho waxaana ay ku soo bandhigeen hub gawaarida nooca raaxada ay dhalinyaro lagu toosan yahay inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab dhanka kale lamaha amaanka ayaa sheegtay in dhalinyaradani looga shaki qabo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dambeeyeen hubiyaal shalay gelinkii dambe ku soo dhacay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwa oo geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikariin Shukri Macallin Xirsi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgalkan ay xalay ka qabteen degmooyinka shalay hubiyaalka ku soo dhacay sidoo kale wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay gawaarida yaryar ee nooca raaxada ee ku kala goosha magaalada Muqdisho in aan hub lagu qaadin karin cidii filan weysaan ay go'aan cad ka qaadan doonaan laamaha amnigu waxay sameeyeen baaritaano iyo ka hortagba intii ay socotay waxaa lagu soo qabtay hub ayaa lagu soo qabtay iyo rag markaasi hubkaasi watay iyo gaadiid dhacdadaasi kadib waxaa la sameeyey in la sameeyo baaritaan oo ku aadan xaaladahaas iyo dhibaatooyinkaas meeshaas ka dhacay ee loo geystay ummadda Soomaaliyeed baaritaankaasi marka uu soo dhamaadana qaybihiisa koowaad oo aragtaan oo hadda hubabkan iyo baabuurtan la soo qabtay waxay ka dambeeyeen falkaasi dhacay wasaaradda arrimaha gudaha amniga gudaha waxay go'aamisay in baabuurta raaxada
qoryaha sharci darrada ah lagu wato in lala wareegayo baabuurka iyo qoryaha sharci darrada ah baabuurtaas raaxada hadii uu ka maqan yahay qofka mas-uulka ah markaasi watay oo lagu helo dad si sharci darro ah ku wato baabuurka iyo qoryahaba waa lala wareegayaa taasina waxay loogaga jawaabayaa in amni darrada gobolka banaadir ama dhammaan guud ahaanba waddanka ka jirto inaysan ku gabanin cadowga soomaaliyeed ee al-shabaab bilowga sanadkan ayaa ahayd markii hoobiyaal lagu soo tuuray qayb ka mid ah degmada Warta Nabada kaasoo lala xiriirinayo shabaab Rawda Cabdi Xasan SBC TV Muqdisho iyadoo dhawaan shacab ku nool gobolka Banaadir ay Muqdisho ka sameeyeen isku soo bax ay ku dalbanayaan in shacab gobolka Banaadir ay helaan xuquuqooda ay ku leeyihiin dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka hadashay kaalinta shacabka gobolka ay ku leeyihiin dalkooda wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo la hadlay warbaahinta ayaa dabool ka qaaday in xuquuqdooda ay heli doonaan dawladda federaalka dadka Banaadir rabitaankooda ayaga sheegay sida rabitaankoodu yahay ayaana dawladdu ku shaqeynaysa marka laga tago waxaan anigu mar walba aan taageeraya dadka gobolka Banaadir waa inay xuquuqdooda helaan ama caasimada ku helaan ama nidaam kale oo ayagu ay doorteen ha ku helaan laakiin kama maqraan karaan listiga wax qaybsiga ama qaabka hadda wax u qoran yihiin iguma muuqato inay ka maqnaadaan inay sax tahay Cabdirashiid Maxamed Xidig wasiir dowladda oo hadalkiisa wata ayaa intaas ku daray in shacab Muqdisho ay hir dhigi doonaan dukumeentis rabitaankooda lagu dabaqi doono dabcan Soomaaliya oo dhan baa wada degan caasimadda magaalada madaxda haday tahay macna kale iyo qorshe kale iyo shuruuc kale iyo qaab kale lahaanaysa laakiin waa in rabitaanka shacabka ay ku timaada dabcan qabiil gaar iyo qoys gaar ma hadalkan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa ku soo beegmaysay xilli dhawaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ay ka sameeyeen isku soo bax wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kaasoo ay ku dalbanayaan in xuquuqdooda gobolka Banaadir ay helaan dawladda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Cabdi Xaashi warbaahinta SBC magaalada Muqdisho booliska dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gaari ku wareejisay hay'adda amniga baarista ee dawladda federaalka ee ku leedahay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warbixina amurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Hiiraan nooga soo diray wariyaha Cismaan Aadan Carays xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada ayaa waxay ahayd mid gaadiid lagu wareejinayo ciidamada booliska gaar ahaan kuwa hay'adda amaan action ee ka howlgala magaalada Baladweyne goobtan xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Baladweyne macalin Qalaaf oo taliya saldhigga booliska taliya ciidanka qaybta booliska gobolka Hiiraan ku simaha xilka gudoomiyaha gobolkiina xilligani ugu horreyntii waa halkaasi ka hadlay hadallo koobana jeediyey gudoomiyaha degmada Baladweyne macal Qalaaf oo isaga ka warbixiyey aamiyadda gaadiidkan ay u leeyihiin ciidanka dejin gawaari hormuteele cadcadaay iyo kuwo kaleeto booliisku uu leeyahay gaar ahaan oo ayagana buuftanahay kuwii saakii waxaan aan halkan ugu nimid wareejintii u wareejiyey taliyaha gaadiidka soomaaliyeed oo ku wareejiyey booliiska qaybtiisa may action loona qabay baahi weyn badan oo ka jirtay degmada Baladweyne guudahaan gobolka Hiiraan caasimadiisa ee degmada Baladweyne baahidaas oo muddo dheer jirtay ciidamadan hadda halkan ku arkaysaan horteena tuuran waxay ku soo shaqeeyeen taliya in badan baahi fara badan gaadiid aad u fara badan oo loo gudoomi doono taliyaha qaybta booliiska oo ka kooban shan gaadiida hoggaanka gaadiidku gaadiidkaas wixii lagu difaaci lahaa in la qaban karo iyo gaadiidkiiba iyagoo astaantii booliiska Soomaaliyeed leh kuwii ay ka muuqatay intii ka dhinnay iyo kuwii ay ka maqnayd babuuxintoodii si farxad leh ayuu maanta halkan noogu soo wareejiyey taliya waa mahadsantaan leenahay ugu dambeyntii waa halkaasi ka hadla taliyaha qaybta booliiska ee sargaal ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baladweyne waxaan halkan maanta lagu wareejinayaa gaadiid muddo isbuuc ka hor ah uu ku wareejiyey gobolka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaadiidkaas waxaa ka dhinnaa calaamadihii booliiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas maxamed siir xasan aamir wuxuu inoo soo diray taliyihii hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu u dhamaystiro ciyaabihii ay gaadiidkaas u baahnaayeen
أسبوع كدب ولا يمد صاب حضي طلعي عيدن كبرنسكا أنا هلكان سفر إن سو ديرو شقو نسبو أمر بخصوص سيئي قاديت كا عيدن كبرنسكا التقمدة إيران يالله هنا سو شرعيه حقيقة شنلي أنت يا ريت أو كرد منيت لما أسبابورنا وحاكو كلاها بجلاية وإن يكون شقيان عن أغطر قرني تليها قيبة البوليسكا يدرب كهيران هي تليها السردقة بوليسكا دقمدة أنا تليها قيبة البوليسكا هيران مركز اللي أسو شقدي سماه دقمدة بلوين أكلي وقبل كهيران أردان واحد إذن كمان أكشن أيالك أو عيكو سوى بندقين دولتو سيسيدا يقو هرتقيان قطر رضا قرع إذا إيجيسين كران يدو قاديد كدولتو سيكو سميين ودوين كوهوين مغالا ذا بلدوين عرطو قبل كهيران عثمان آذن عريس إذا عادية تيذي غا إس بي سي بلدوين حلي بانا كترسان بارلمان كالمدوك أيا وحا إيجارين ديغان هو سيمادا مامل كالمدوك هل كاسو إيكسو عطا الشقو warbixintani waxa magaalada cadaado nooga soo dirtay wariyaha xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo gaaray deegaanka Duceley ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku soo sameeyay dhismayaasha xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin saldhiga booliska MCH iyo xarunta degmada maamulka xildhibaanada ayaa kormeerka waxa ku weheliyay ganacsato iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada cadaado waxayna ugu kuurgalayeen kormeerkan xaaladda mashaariicda ay dadka deegaanka iyagu isku taxaluujiyeen in ay ka dhisaan deegaanka gudoomiyaha maamulka magaalada Duceley Axmed Cilmi Jabuuti iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay hawlo badan qabteen hase yeeshee ay u baahan yihiin in maamulka galmudug uu caawiyo laga bilaabay oo shaqadiisa ay socoto een heerka ay maraysan way u jeedaan waxa uga mahad celinaynaa marka een qurba joogta een farxaan maxamed doore oo nagu garab istaagay iyo doktor maxamed cumar oo maaragtay xagga matelayay een loo wakiilka ahaa oo shaqadaana u xilsaaranay haddaan la yiri Duceley iyo hadii aan nahay maaragtay een qurba joogta walaalayn oo naga gacan siinaysa hawshan waday een مدى ما أنت ماشي مارس أو جدا وحيوبا أنت هاي شغذي إن ماركتي ماشي لوبا هنا لجالسي وحلينا هاي اتكس وكا عن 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 كجيستي ما هذا كجرت شاري هاد مدى يدات كقل مدو أنت هو حن غبا هنا إن لقى عن غفتو وهو حن نور من القدرة وحن ساس وامداس مدى كريته وانو سيس باهنا هاي waxaan hayaa dad oo nadii la in mahayo xarada ee xoolo dhaqata oo hadii la jooga hadii magaaladan waa magaaladii hadii la in mahayo in hore u kacdo la rabo waxay ka dhimanaa in lagu daraan jecel lahay in lagu daro oo lagu daro aan ku jecel lahay ee galmudug iyo jaaradii haba mashariic laga wado deegaanka Duceley oo ah isbitaal degmo hadii la ay ku rooyahay guri degmo iyo saldhig ciidan ayaan mashaariicdaas ayaan ka wadnaa een xagga ayadoo ay naga caawiyeen xagga jaaliyadaha dabada oo uu ka mid yahay oo uu horjoogo u yahay ninka la yiraa Farxaan Maxamed Dhoore ninka la yiraa xildhibaan Xasan Cabdullaahi Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee kormeerka ku tagay deegaanka Duceley ayaa sheegay in ay u mahadcelinayaan dadka deegaanka dadaalka badan ee ay ku bixiyeen horumarka deegaanka isla markaana ay ka galmudug ahaan intii karaankooda caawin doonaan cabsanayso oo la rabo inay hay'adahaas aasaasiga ah ama meelahaas aasaasiga ah dhisteen ay wax u qabatana waa adinka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo rag naga maqan oo hadda meeshan ka qayb qaatay oo Farxaan iyo ku jiraan iyo hay'adii Hayat Foundation iyo ganacsato badan iyo ragna la joogo oo doktorka iyo Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada labaan dhayar iyo xildhibaan guri ugu horeeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhagax dhigii aan dhagax dhigin 20 beri ka hor anagu inteenaan iyo rag kaloona la socda wada jirna inay maanta mareeda meel fiican anaga ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad ahaanna xilli walba waa kusoo noqnoqon doonaa maadaama ay tahay wax wanaagsan oo dadkii deegaanku ay iska wax qabso ay ku dhisanayaan waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman in lagu dhiirigeliyo
عد قال عد كقب قاعدة كرتان كقب قاعدتان عن أمس وجودين وأنا ما سنتين thank you مقالة الدعولة وقوية قبل كقل قدود أي أحد كهر على هين هذه جدا أساسية أيضا هذا دتك ديجان كايد ذا لوجيران سيدي أي أهر مرين لهاين نوري عبد الرزاق حاجي إذا عدا يو تلفزيون كإس بي سي مقالة عذادو والدينتا أرديدا يجودي دكسيدا بوساسا يا وحي عبشك موجيان خدمة لغا قادو أرديدا امتحان كدكسيغا دحا يكوى دكسيغا سرعي بوساسا واربحنتاني وحا بوساسا نوغو دياريي وريهنا محمد موسى ترسان والدينتا أرديدا يجودي دكسيدا مغالدا بوساسا يا عبشحو غنك موجيي اسباد لغو سميي خدمة لها امتحان كالغا قادو فصل كسيدياد يا دكسيغا دحا يا فصل كأفراد يا دكسيغا سرعي بنتلان وسيرادة وحبرشادة يو تعليم تصريع بنتلان ايا سو سارتي ان خدمت ارديدة افريسان ايا امتحام كيا فصل كافراد ايا دوكسيغة سريع لغا قادو لعقدان افرطان دولار سيدو كلينا وسيرادة وحبرشادة يو تعليم تصريع بنتلان ايا سو سارتي ان خدمت ارديدة افريسان ايا امتحام كيا فصل كسيديداد ايا دوكسيغة دحي ان لغا قادو لعقدان شان يو تمان دولار وحانا كو صحيحان اغا سيما قودة وسيرادة وحبرشادة يو تعليم تصريع بنتلان احمد عبد علي شري تاسيو عبشوين ككينين والدين تأرديدا يو diga dugsiyada ee magaalada Boosaaso hadaba waa kuwan qaar ka mid ah waalidinta ardaydoodu wax ka bartaan dugsiyada hoose dhexe sare ee magaalada Boosaaso oo ka caawinaya lacagaha wasaaradda waxbarashada Puntland ku soo kordhisay imtixaanka shahaadiga meeshan waxa isoo taagay xanuunkiiba iga soo kiciyay maanta xamaaligi jimcaha hata waa xamaala xanuunkiiba iga soo kiciyay liir iskuulkiiba 40 ardaygiiba 40 baa laga rabaa de 300 wax ka badan bay u noqonay بسم الله الرحمن الرحيم مركور waxaan idin sheegayaa dawladdaanadi dhaxay ka soo qaada waxayna tiri aada dugsiyada barnaamij aad in sameeyayna iskuuladi waxaan ka dhigayna free bay idin sheegmay in la dooran hay waligaa kuma farxin waligaa ma nacin saa wax ugu soo kordhinayna ma garanaynin mana nacinina walaalkay muslim ee buu ahaa ila abdi wali ma aheen maalintaas waa u sabciyay wali laba xabbo oo bistooladii ugu jirtay baa u riday maxaa u sabciyay wax kala ma aha wuxuu yiri de iskuuladii free baan ka dhigay ha free baan ka dhigay waxbarashadii baan free ka dhigay maadaama ardaydaydu inta ahayd ubixii aan soo korinayo tacbaanka aan lahaa shaarka ka gadan waayay uu yiri free baan ka dhigay de waa la sabciyay maanta waxay joogtaa aada dugsiyada dib uga laabta inaan noqono oon kala tagnaba madaxweynaha anagii aan shalay u sabcinay ciil baan tacbaanahay waa hadli laan hay xataa halkaan ka sugeynay halkii cir laga sugayay baa ciiryaama ka timid halkii aan ka sugeynay inay macnaha ballanqaadkay dowladdaanadi ay noo ballanqaatay aan maanta wax u keelno baa waxay noqotay abiyaalow secretary waa idin dhigan hayaane maxaa samaysaa intee la aada saasan ku fikiraynaa maanta بقول كسيرة بوينت فايف بالله كردية وحياباتها ترى ما بريشة كوساب سنبالي تذكرن باكع أنا بوارك تذكرن باكع وسيرة بوينت فايف بقول كبا بقول كبا بقول بالله كردية إني ما أدري وسارد دي وحبرشة لا يبلا أنا يترى هذا أنا هو أنا مزنا هاي ضد بدن وأنا هو ضيالة أو مارك تي وحنا مزنا هاي إن أي هاي ورقة داسي ورقة وسارد كسوب بحدي تا ورقة داقت كسوق شيء وولي ما هو حاسلين هاي وأمن الرمز السياسي يدخل زي سعر التاس ورقة تاس لسوق قري لسوق قري وسعر دوس كسب حلا سبب طاي تاي تروفها جرا ما أنت دتك إفتين كدتك وها يا جرن وعي أنا ما أم ما أم سن وعلى أمن كرم بحلا زي أدرت أنا وعلى أنا هاي وسعر دو ورقة دي بقول نقطة لكن بشي وحلا هقارا شل يطمن دولار قشير حتى أقول دي صدق معدل راح يحيد راح يكورون يسا أنا عشورة وسارة ده الدولة ده مد يمكن لو ربع هنا ورماها بلش ده عقبات كم ما جبتوا أنا وحنا رنا على سيدي قضي جهر أي أي العيل بقى هي عمر بعد وحنا رنا على الدولة ده أردن حتى أنا قلت الله إد مدر قبنا يني وحنا الدولة ده يعني ده سؤال كبلاش الجامعة ده بلاش الاسبتات بلاش اللي جوري ده أو اللي جوري جوري واحد هاد سومالي نفسي بعيا إنا يهلا تعتو كفي عن لكن وحنا هلا تكلينته
waalidiinta ardayda iyo gudiga dugsiyada magaalada Boosaaso ayaa ku taliyay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay wax ka bedesho qorshaha dhaqaale ee imtixaanka loo dhan yahay ee Puntland kaasi ay sheegeen inaysan awoodin ugu dambeyntiina waxa laga soo saaray warmurtiyeedkan waxaan ku aansanay anaga oo waalidiinta ardayda dugsiyada Boosaaso sidan mar hadii wasaaraddu in ay wasaaraddu ka noqoto go'aankeedii ahaa kordhinta lacagaha sanadkan maadaama aanu ahayn mid waqtigan xaadirkaas soo gali kara waxaan go'aansanay oo kula talinaynaa wasaaradda in culayska wasaaradda ka soo fuulay dhinaca imtixaanaadka ay ula noqoto khasnada dawladda ee dhexe waxaan kale oo ku talinaynaa in golaha shacabka iyo wakiilada Puntland in ay soo farageliyaan arrintan ku saabsan kororka lacagaha imtixaanaadka centralized-ka ee wasaaradda waxbarashada ay haatan kaga dhawaaqday xafiiskeeda hadii ay wasaaradda waxbarashadu qabto hawsha kaliya ee u harsanayd ee ahayd qaadista imtixaanaadka waxa ay dantu kalifaysaa hadii arrintaasi sidan ku sii socoto in waalidiintu ay la wareegaan dhammaan imtixaanaadkii la qaadayay ayna qaadaan iskuulladooda daladooda iyo cid kale oo waalidiintu ay u xilsaaraan in ay imtixaankaas dhex qaadaan maadaama mar haddii aanay dawladdu awood u lahayn in ay iyadu kharash garayso kulankan ay yeesheen waalidiinta ardayda iyo gudiyada dugsiyada magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya iyadoo ardayda wax ka barata deegaanada kala duwan ee Puntland ay heegan ugu jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen imtixaanka loo dhan yahay ee wasaaradda waxbarashada Puntland dhawaan ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay soo saartay bayaan wax looga bedelayo dhaqaalihii laga qaadi jiray xilliyada loo fariisanayo imtixaanka loo dhan yahay ee deegaanada Puntland maxamed muuse tarsan warbaahinta SBC Boosaaso Jamciyadda Alnahda ayaa waxay maanta magaalada Boosaaso ku qabatay kulan dood cilmiyeed ku saabsanaa kaasoo looga hadlayay tiknoolajiyada warkani waxaan u diyaariyay wariyahaana Yuusuf Maxamuud Yuusuf Hadaba waxa la isweydiinayaa muxuu yahay naadi ardayadka Nahda Naadi ardayadka Nahda waa naadi u taagan dhisida aqoonta ardayda wacyigelintooda iyo ku baraarujinta himiladooda sare ee Islaamka iyo wadan jacaylka Naadiga waxaa la aasaasay sanadii 2011ka bishii 19-aadii waxaana markaa aasaasay dhalinyaro markaas ku jirtay marxaladda secondary-ga oo gaaraya 8 dhalinyaro ah. Urur ardayadka Nahda ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsanaa isticmaalida aaladda tiknoolajiyada kuwaas oo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ay maanta si aad ah uga doodayeen. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland macallimiin iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ardayda kula dardaarmay sida saxda ah inay u isticmaalaan aaladaha tiknoolajiyada iyagoo sidoo kale kula dardaarmay inay waqtigooda si sax ah uga faa'iideystaan isla markaana ay badiyaan akhrinta kana waantoobaan qabyaalada ugu buuxiyo marka waxyaabaha madnacyada uu ka saameyn karo ama ina ka saameysay tiknoolajiyadu hadii aan maaragtay tiltilmaano sida aad u fikiraysid saameyn buu ku yahay bay ku yaalatay tiknoolajiyadu ama habka aad u fikiraysid sidoo kale waxaan ku talin lahaa in dhalinyaradu ay wax akhriyo wax la akhriyo oo loo furo hadda matalan ururka Nahda ama ururada kale oo dhalinyarada yani arrimahooda ama xagga waxbarashada danaya inay maktabad furaan maktabada wax lagu akhriyo hadda magaalada intaa la eego adiga arkay maktabad ma leeyahay waa kulan waa ku raacnay baan ku dhin waa kulan waa la dirilayna waayo qabyaalada dhulkeena waxa baabashay oo maanta dib u dhacayna ku dhigay adduunka meesha ugu liitay in geeyay waa qabyaalad gudoomiyaha ururka Nahda Aadan Salaad ayaa sheegay in ururka Nahda uu taagan yahay taakulaynta bulshada hadaan ugu horeysiyo Nahdo aan sifeeye sawir guud ka bixiye Soomaalida u qeexe waa urur minnimo sida Soomaalidu u siman tahay same iyo wanaag wada subaxdii timaadaba waxay saray u qaadaan magaceena sugan iyo calankeena suubane waxaan u maleynayaa tacliif dambe uma baahna Nahda waa urur
dhalinyaro Soomaaliyeed qof walba u furan yahay inuu ku soo biiro qofkii diyaar u ah inuu si lacag la'aan ku shaqeeyo waqtigiisa maalkiisa uu umada geliyo waxa maanta ugu qaalisan baa la waa saddex shay waa nafta iyo xaq ay kugu leedahay maalkaaga iyo waqtigaaga saddexda marka qof walba oo diyaar u ah inuu bulshadiisa qayb ka siiyo isagoo shaqeysanaya wax baranaya aad baan u soo dhaweynaynaa marka waad marka labaad teknolojiyadda baa maanta laga hadlayay oo kuna cilmiyeedkeena si guud uu diiradda u saarayay si kooban teknolojiyaddu waa shay laba seef laba af leh weeye sida halku dhiga maanta meesha ka muuqata marka marna waxay noqon kadhaa hoyga xumaanta marna waxay noqon kadhaa hooyiga ilbaxnimada iyo wanaagga iyo samaha lagu faafiyo qaar ka mid ah ardada jaamacadaha magaalada Boosaaso oo dood cidilmiyeedkaasi ka qayb galay ku aadanaa tiknoolajiyada ayaa iyagana fikradahooda ka dhiibtay waxayna ka warrameen dhibaatada ay leedahay tiknoolajiyada waxaan sitaa keliya anigu tiknoolajiyada bulshada waan dhex baray galay waxaan ka eegay dhanka TV-ga waliba dhanka khaldan musalsal anigu aan daawan baan daawaday dad baa igu arkay waxay dhihiin walaadhe maxaa ku waalay nin wadaada baa ahayd maxaa ku soo uus kalifay ujeedka aan ka lahaa muxuu yahay horta marka aad leedahay wax baan ka hortegayaa waa inaad taqaan wuxuu yahay iyo meesha u socdo iyo waxa loola dan leeyahay waxa loo sameeyey waxaan ogaaday meesha bulsho laga khaldo ama laga toosiyo leena ka weeraray facebooka wax yar baa rabaa inaan labada qof uga hadlo masalan facebooka labada kun iyo labiyo toban kow iyo tobanka waa ixsaayaad sirji waxaa laga sameeyey america waxaa la ogaaday in shan boqol oo milyuun oo qof oo yacni people ay isticmaalaan facebooka baa la ogaaday macnaha taas waxay gudsinaysaa saddex iyo toban qof oo kasta hal qof baa facebooka isticmaala yani sheego qiso yar oo ka dhacday dalka ciraaq gabadh dhalinyaradayadaas oo kale ah baa waxay daawan jirtay aada bay waxay u daawan jirtay mise salaadka ayaantii dambe salaad makhrib ah wakhti ay tahay waxaa dhacday gabadhii inay istiri salaadi jiko iyadoo musadal sugaysa intuu daahay marka waxay samaysay gabadhii salaadii markii sidaa u xidhatay bay waxay maqashay heestii musasal ku soo geli jiray markaas bay salaadii ka baxday waxay noqotay gabadhii sijaayad sijaayad caadiya wejigeedii bas baa hadhay intii kale sijaayad bay noqotay iyo dhammaan inta media nagala socotay inaan ugu bishaariyo inay nahay inagu dad nasiib leh maadaama inoo lahay qarnigan kow iyo labaatanaad dadkii naga horreeyay awowyaasheen iyo ummad badan inaga naga horreysay waxaynu haysano ma haysan Yuusuf Maxamuud idaacadda S B C Boosaaso odayaasha qardho iyo maamulka waxbarashada gobolka Karkaar oo baaq u diray jaaliyadda dibadda ku dhaqan in ay soo caawimaan agoomaha ku jira xarunta agoomaha ee ku taala magaalada Qardho warkani waxaa Qardho nooga soo diray wariyaha Daawud Maxamed Xasan lacagtan la soo gaarsiiyay agoomaha daaruxnaan ee magaalada Qardho ayaa ka timi qurba joogta ku nool waddanka Mareykanka gaar ahaan Minneapolis ee ka soo jeeda magaalada Qardho lacagtan ayaa ahayd $1,000 oo loogu talagalay inay kab u noqoto kharashaadka ku baxa xarunta agoomaha daaruxnaan ee magaalada Qardho lacagtan oo lagu soo hagaajiyay mas'uuliyiinta sare ee xarunta iyo Axmed Cilmi Sugule ayaa waxaa lagu soo wareejiyay maamulaha xarunta Muuse Jaamac Dirir munaasabada lacagta lagu wareejinayay waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada mas'uuliyiinta waxbarashada degmada iyo dhalinyaro horey uga qalinjibisay xarunta oo jaamacada soo dhameeyay Shacab Qadir Yasiin Maxamed ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay lacagtan iyo cadadkeeda iyo walba meesha ay ka timi waxaan rabnaa insha Allah marka bil munaasiba in aan u mahadnaqno una ducayno dad dhalinyaro ah oo soo diray lacag $1,000 ah dadkaas oo ku nool waddanka Mareykanka Minneapolis dadkaas oo aan ka magacaabayno Cabdi Caydiid Shilaal Xagar dhalinyaradaas oo urursay lacagta $1,000 ah uguna deeqday madrasada waxaan leenahay rabbiga weyne ahaa meesha ka soo bixiyeen wax ka khayr badan iyaga iyo kuwii bixiyeyba wax ka khayr badan Allah u geliyo maalinta qiyaamahana rabbiga weyne ahaa ha uga dhigo wax jidka siraad degdeg u dhaafiya intaas baan insha Allah u leenahay waxaan rabnaa inaan wareejino lacagtaas kuna wareejino maamulaha iskuulka Muuse Jaamac Dirir
موسى تلصو لعقتان نغتري لعقتا أنيقا إيو أحمد علبي سوليه بينا قوغو رايد موسى نشاء الله كوريجني آد أي أم هاتسينيهين إلهينا وحن ورجينا يادتك نغو سوريجي ونوسو ديبي لعقتان كونك دولارة وقيبك مشهرات كي أرضي معلمين تا إسكولك إلهي وحن ورجينا يا مشيكا سوسارين وحخير ألا إنو قبدلو إنو إلهي كدغو كوا dad koodi diintooda iyo dalkooda anfaca inay ubad khayr iyo awlaad khayr ilaahay siiyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada qardho cabdirsaaq umar iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada saciid maxamed faahiye iyo walba dhalinyaradii goobjoog ahaa ayaa dhankooda u duceey dhalinyarada la baxay lacagtan misna ka codsaday bulshada inteeda kale inay ku daydaan dhalinyaradaas oo agoomaha waxbaristooda ka qayb qaataan waxaan dareemaynaa ama sida uu hore u hadlay sheekhu qofka ay taam ama agoon iska xilqaama in rasuulku yiri aniga isagu qiyaamaha waxaan nahay sida labadiisa faroos oo markaa tilmaamay kuwa gartay inay arinta ayada isu taagaan oo ay kafaalo qaadaan aad bay u mahsan yihiin waxaan halkan baaq uga dirayaa mar labaad dhamaan ummada muslimiinta ah oo ku nool jaaliyadaha dibadda ku nool iyo kuwa gudahaaba ila laalaya cidii arinta gacan ka geysan ka dhayn ay gacan ka geysato ayay in ilaahay meesha ay ka soo bixiyo wax khair qaba ugu bedelo een sidaan ognahay iskuulkan taariikhdiisa haddii waa laga wada dhirigsan yahay oo waa laga wada og yahay een marxaladaha soo marayna haddii waxa weeye dadka maanta halkan fadhiya oo masuuliyiinta degmada qarrood ay kamid yihiin oo gudoomiyaha ku xigeenka degmada uu kamid yahay waa dadkii ka baxay een shahaadooyinka iyo jaamacadaha soo dhameysteen haddii waa tii maamulaha dugsiga ka sheekeynayay een in badan oo intaas ka sii badanna waa ay ka sii baxday oo ay ka soo baxday een dugsiga kani wuxuu ku soo tiirsanaa een gacan dad muslimiin ah oo gacanta ku soo hayay oo iyagu u qabay nolosha ciyaalkaasi ay ku nool yihiin iyo waxay wax ku baran lahaayeenba een dadkaas islaamka ahi markii ay go'day een hadda waxay isugu soo ururtay macallimiintii wax bari jirtay fiigeedii kaliya bal in la isku taxallujiyo marka waxa la inoo ka baahan yahay dadka dibadaha jooga iyo dadka gudahaana jooga labadaba waxa la inoo ka baahan yahay dadka een muslimiinta ah oo qabi jiray raashinkooda iyo dharkooda iyo fiigooda qabi jiray muslimiinta ahaa een sida ay wax u ururin jireen waxa laga yaabaa inaga ruuxeyno inaynu ururin karno waxa loo baahan yahay marka bal inaynu isku dayno horta inaan waxbarashadii ka istaagin xarunta daara xanaan ee magaalada qardho ayaa xarun ay wax ka bartaan ku dhawaad 400 oo arday kuwaasoo waxbaristooda ay lacag la'aan tahay isla markaana kharashaadka ku baa xarunta bishii ay tahay lacag gaaraysa $4,000 waxaana inta badan qayb ka mid ah lacagaha sidaan oo kale u bixiya dadka khayrka jecel ee ku nool dalka iyo dibadda halka mararka qaarna ay soo wajahaan shaqaalaha xarunta xaalad adag hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa mid ka mid ah xarumaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ummada Islaamka waxay ka codsatay in la soo caawiyo si xanuunkeeda loogu gargaaro warbixintani waxa magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyay wariyaha Cabdiraxmaan Balaag hooyo Yurub Miigaag waa hooyo Soomaaliyeed oo hadda haysata 7 caruur ah waxa ay ku xanuunsanaysaa xiraq qaxooti oo ku taala agagaarka saydka ee degmada Hoolwadaag hooyadan oo aan booqday ayaa waxa iga muuqatay dhibaato fara badan waxaana dadka daraska la ah qaarkood ay ii sheegeen in hooyadani ay mararka qaar qadaan ayada iyo caruurteeda hooyo Yurub Miigaag oo xitaa u dhibaya hadalka ayaan ka codsaday in aan wax badan ka weydiiyo xanuunka haya iyo waliba in ay jirta cidda kuleysa aniga xootiga weydo ayaan ku soo xanuunsaday kabacdi inta la i keenay inta aadi la i keenayna xanuunkaygii qufaca hadduu isku bedelay waxaa la geeyay dhakhtar dhakhtarkii waxay isoo siiyeen daawo in rafeetar kabacdi gurigan waa la i keeno gurigan haddii la i keeno gurigan naftinkiis ka baxdaa lay dhahay oo saasaaba ay igu qabsaday
عدي أول هاترين ومرك ورنا وإسيسي أن وأن يكي أهين أيا درسك أيا يقوه إستا كبعدي المهيال يركا أبو دانيا قريا نرول تدوى ما هايو متدنبا ويقى مقايا إسي محالة داهي كي يوغ علي مرك أذيك يا كاورقو يا حكوسين الله شادا كاورقو أنا والله ولا شيء قويلة إذا شيء ومبعون $3 يوصو طورة حاقو باقي ساد دولدي وليوا داد كلا داغل وسي توح على ريقف دباتي سنبانا هاي وحالا روحي أودو دا إيا أودان وأنا يوصو تاكوليان magaalada muqdisho iyo deegaanka kale oo hoos yimaada ayaa waxaa ku nool dad danyar ah oo ka soo barakacay dagaalada ka jira qayb badan oo ka mid ah gobolada dalka hooyadan ayaa ka codsatay umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan in ay taakuleeyaan Cabdiraxmaan Ibraahin Cali TV ga caalamiga SBC magaalada muqdisho gudahan daawadayaal waan nagaantaas warkii telefishinka SBC aad kala socoteen xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaan warkan ila socodsinaya anigoo Xamse Cabdi Rashiid Jaamaca intan warkan war lamida ku kulmi doono waxa idin kaga tagenaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh